الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا ونكسن داوذي الكنسو دبادة برامش ورايتك جانالك نحرك وراكي عن كلنا يوتيوبك قوضب بدا كجراني دي كوكوسو قدمي دونانا داوذي الوحاكم من نقرية رئيس الوزارة الروبلة وديدة قرشية واتين أحمد مدوبية علي قولاوي حادبا محوها قرشاسي هل كان يا داوذي اللي دي كوكوسو قدمي دونانا قوضب بدا كلان داوذي اللي دي كوكوسو قدمي دونانا برامش ورايتك وحاكم من نقرية حاليما يري او شاكتين هادي فرصاد الله سيلا قباشادة دورشادة حلقان دورشاكد الهاتف صماليا هادابا هادا الكيدا محاكوسو هادي وقتيقان حساسيقا او اي دورشاد سوموقان هالكان ايا داوذي اليدي كوكوسو قدبين دورنا قضابادا كلاان داوذي اليدي كوكوسو قدبين دورنا برامشورات كان او حاكم النقون ايا مقاعيدا قوديقا ديبو هشيسين تقبل كقدا اولا شاعيي ازر وزار الروبلا وكودا واقي مقاعيدا قوديا داسي iye shirki ka soconaya magaalada Muqdisho oo go'aanka xasaasi ah looga gaaray dib u heshiisiinta gobolka Gedo halkan ayaa daawadii aan idin kugu soo gudbin doonaa qodobada kale aan daawadii aan idin kugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena waxa ka mid noqonaya al shabaab oo weerar qarsoodi ah ku qabatay masuuliyiin ka tirsan maamulka Jubaland hadaba ayaa ka mid ah masuuliyiintaasi halkan ayaa daawadii aan idin kugu qaadan dhigi doonaa muxuu yahay mashruuca culus ee wada Erdogan ee walaac laga muujiyay wa qodob kale oo ku jira qodobada daawada yar aan idin kugu soo gudbin doona barnaamijyadeena qodobadaas faafaynta ay go'do daawan doontaan daawadayaal balse markuu wareeso daawada muqaalka la garay oo labada gacaabtaada si uu saaxiib farabadan u gaaro ku soo biir channelkeena adigoo subscribe saaranaya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muqaalada halkan soo gelino qaybta hoose ee faa'iido lagu gudbiyo commentigana daawada aragtida inagu wada markana daawada ku soo dhawo qodobadii durmarka soo daawatay intaas ka sii faafaysan anigoo ku bilaabaya Ra'iisul Wasaare Roble ayaa diiday qorshihii Axmed Madobe iyo Guudlaabe Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shirka maanta Muqdisho ka furmay ku diiday isku day ay Axmed Madobe iyo Cali Guudlaabe ku doonayeen in wax looga bedelo qodobka kamid ah heshiiska doorashada oo la xiriira deegaan doorashada labadan madaxweyne goboleed ayaa doonayay in wax looga bedelo deegaan doorashooyinka lagu heshiyay in doorashada ay ka dhacdo oo ah lama magaalo halkii maamul goboleedba iyo magaalada Muqdisho oo ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada waqooyi iyo banaadiriga Cali Guudlaawe iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Jubaland ayaa taabadalkeeda rabay in doorashada ay ka dhacdo oo kaliya Jawaar iyo Kismaayo iyadoo ay ku adag tahay inay ku qabtaan baladweyne iyo garbaare sida ku cad heshiiska doorashada labadan madaxweyne oo ay dantu isku qorshe ka dhigtay ayaa maamuladooda laga taageersanayn Hiiraan iyo Gedo waxaana diidan beelaha qaar ee goboladaasi degan iyadoo sidoo kale ay goboladaasi ka jiraan awood ciidan oo ka soo horjeeda ayaga si kastaba ha ahaatee arintan ayaa sida ay markaasi nagu soo gaarayaan ila xog ogaal ah waxaa ka hor yimid ra'iisul wasaare Roble oo sheegay in isbeddel cusub oo lagu sameeyay heshiiska doorashada uu horseedi karo qalalaaso siyaasadeed oo cusub Ra'iisul Wasaaraha ayaa labadan madaxweyne ee goboleeda ku qanciyay inuu kala shaqeyn doono xal doorasho loogu qaban karo baladweyne iyo garbaare. Diidmada Roble ayaa waxaa si dadban sidoo kale maanta u xaqiijiyay afhayeenkiisa Maxamed Ibrahim Macallimo oo yiri ma jirto wax qorshe ah oo laga leeyahay haba yaraatee in la beddelo qorshaha ama heshiiskii 27-kii May. Geesta kalena daawada yaladeen oo eegno guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in hadii la qaadan lahaa talooyinkii ay soo jeediyeen sanadkii hore ee iminka doorasho qabsoomi lahayd amaba loo dhawaan lahaa muddo sanad ayaa haatan laga joogaa markii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka Soomaaliya hor dhigeen laba qaab oo ay ku dhici karto doorashada Soomaaliya oo haatan waqtigeeda lagu ballamay la soo dhaafay guddiga ayaa haatan qaba in hadii fursada la siin lahaa ee xilligan qabsoomi lahayd doorashada ama way muuqan lahayd saansaan ay ku dhici karto gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime yare oo markaas la hadashay BBC da ayaa sheegtay in hadii guddigooda talada loo deen lahaa maanta doorashada laga gaari lahaa horumar muuqda Xaliime yare ayaa sheegtay in qabanqaabada hadda la wado aysan u arkin mid doorasho balse ay u aragto mid lagu xalinayo dad kooban Gudoomiye Xaliime Yare ayaa sanadkii hore khudbad ay baarlamaanka ka horjeedisay waxay tilmaamtay in sida ku xusan sharciga doorashooyinka nooca diiwaan gelinta codbixiyaha ay noqoto habka casriga ah ee biometriga kaasoo u baahan hoola ay ka mid yihiin in la soo iibiyo qalabka diiwaan gelinta codbixiyaha in hay'adaha amniga xaqiijiyaan xarumaha lagu diiwaan gelin karo codbixiyaha ee la sugi karo amnigooda
in la fuliyo wacyigelin ballaaran si dadweynuhu uga qayb galaan isdiiwaangelinta, in la geeyo qalabka iyo shaqaalaha diiwaangelinta xarumaha diiwaangelinta, in la diiwaangeliyo codbixiyaasha xaqa u leh codeynta, soo saaridda liiska codbixiyaha ee rasmiga ah, qaybinta kaarka aqoonsiga codbixiyaha, diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada siyaasadda, diiwaangelinta musharaxiinta xildhibaanada, ololaha doorashada xisbiyada, qabashada doorashada maalinta codbixinta. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa soo bandhigay hab labaad oo ka duwan kan hore, uuna sheegay inuu ka waqti iyo qarashba yar yahay kan kale. Waa habka diiwaangelinta gacanta ee isla maalinta codbixinta, kaasoo dadka codkooda dhiibanaya lagu diiwaangelinayo gacanta isla maalinta codbixinta iyada oo la adeegsanayo diiwaan qoraal ah. Xaliima Yare ayaa sheegtay inay si u qabtaan doorasho habkaasi ku dhacda uu guddigoodu u baahan yahay muddo 9 bilood ah oo ka bilaabanaysa Julaay 2020 kuna ekeed Maaj 2021. Labada nooc ee la soo jeediyay ayaa sida xilligooda wuxuu ka dambeeyey mudaxileedkii baarlamaanka iyo xukuumadda oo ku ekeed 8 February. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir, ayaa qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay. Wuxuu ugu baaqay guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan inay iscasilaan, isagoo ka digayay in qorshaha ee guddiga wataan ay horseedayso muddo kordhin xukuumad ah oo waqtigeeda dhammaaday. Khilaaf cusub iyo dood dheer kadib, waxaa lagu qasbanaaday in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kulmaan oo ka shiraan arrimaha doorashada iyo nooca la qaban karo. Kadib shirar dhowr ah oo ka kala dhacay Dhuusa, Mareeb iyo Garoowe, waxaa ugu dambeyn laysugu tegay magaalada Muqdisho oo lagu saxiixday heshiiskii 17 September ee sanadkii hore oo ay u dhammaayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Heshiiskaasi wuxuu dhigayay in doorasho dadban la qabto, in guddi doorasho oo dhinacyada oo dhan ka socda la soo dhiso, iyo in maamul goboleed kastaba qabto doorasho baarlamaanka ah. 26 September sanadkii hore, baarlamaanka wuxuu ansixiyay heshiiskaasi oo noqday sharci, waxaana la filayay in doorashada lagu galo sida, balse khilaafyo hor leh ayaa soo baxay oo caqabad ku noqday ee dhaqan gelinta heshiiskaasi. Shirkii ugu dambeeyay bishii la soo dhaafay ee lagu soo gabagabeeyay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxay madaxdu ku heshiiyay in 6 bilood gudahood lagu soo dhiso dowlad. Haatan waxaa maalmahaasi ka haray oo wax ka yar 1 bil, dad badan ayaana su'aalo gelinaya in doorashada ay ku qabsoomi karto maalmahaasi dhiman. Inkastoo shirkii maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada caasimada ee Muqdisho, madaxdu ay go'aan rasmi ah kaga gaareen jadwalka doorashada, iyadoo la iclaamiyay in 10 October ee sanadka 2021 ay si rasmi ah u dhacdo doorashada Soomaaliya, gaar ahaan midda madaxweynaha. Dhanka kalena, daawad yaal hadeen eegno ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagoo ka duulaya heshiiskii 27 May 2021, waxa uu magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo aysan ku jirin Jubbaland. Magacyada guddigan ayaa kala wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Abnuuno, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Galmudug Aadan Cismaan Xuseen. Welina daawad yaal waxaa daawanaysaan barnaamij wareedka janaalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka, balse markaan qodobo kale oo ka mid ah qodobada oo dhacan idin kugu soo gudbinay faahfaahintooda, Al-Shabaab ayaa weerar qarsoodi ah ku qabtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Weerarkan oo ah mid qarsoodi ah ayay markaasi koox aad u hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen guri ku yaala jasiirada Qudha, waxaana guriga la weeraray deganaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hogaamiye Axmed Madoobe. Sida ay baahiyeen warbaahinta taageerta Al-Shabaab, waxaa kooxdan u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan guddoomiye ku-xigeenka Qudha Cumar Cabdulle oo ku magac dheera Cumar Aflow. Sidoo kale weerarka ayaa waxaa lagu qabtay Maxamed Cali Garaar oo ahaa madaxii ugu sarreeya ciidamada Jubbaland ee ku sugan oo Qudha. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen guriga mas-uuliyiintan ayaa la sheegay inuusan qaadan waqti badan, mana jirin iska caabin sidaasi ah maadaama kooxda fulisay howlgalkan ay ahaayeen kuwa aad u hubeysan. Ugu dambeenna, daawad yaal hadeen eegno dhanka iyo Turkiga. Muxuu yahay mashruuca cusub ee uu wado Erdogan, isla markaasina walaaca laga muujiyey? Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa si loo yareeyo saxmadda ka dhalatay marinka mashquulka badan ee ku yaala gacanka magaalada Istanbul, wuxuu dhowaan xariga ka jira mashruuca kanaal looga dhisayo magaaladaasi. Erdogan ayaa mashruucan oo ku baxayay $15 milyan laguna magacaabo kanaal Istanbul ku sheegay inuu yahay mashruuc ahaan weyn laga leeyahay, isla markaana ah mid ka shaqeynaya danaha shacabka reer Turki.
marka la dhameystiro mashruuca kanaalka waxa maalin kasta isaga kala gooshi doona ilaa 160 maraakiib ah waxaana la qorsheynayaa in masaafo ahaan uu ku fadhin doono ilaa 45 kilometer wuxuuna mari doonaa waqooyiga ilaa koonfurta Istanbul oo galbeedka ayuu ka xigi doonaa marinka Bosphorus qaar ka mid ah ururada beeraleyda Turkiga ayaa sheegay in mashruucan uu ka qayb qaadan doono burburinta tuulooyin dhowr ah gudaha dawad yar oo inaga inta Ibrahim Shureedka janaalka nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka hadii aad daawatay muuqaalkan la garay walowdaaga saaxiibtaada si uu saaxiibo farabadan u gaaro ku soo biir janaalkeena adigoo subscribe saaranaya tan iyo barnaamijkan kiisa kale inta dib isugu kulmi doono sidaasi nabadgelyo.